saxaafadda aniga u yeedhay maanta iyagoo muddo badan warkayga lahaa raadinayay ayaan anigu maanta ugu talagalay insha Allah inaan u yeedho dabeedna wararka wixii soo cusboonaaday wixii hore wixii odaynimo wixii tala ah wixii tusaale ah wixii Soomaaliland ku gardaran tahay wixii laga gardaran yahay inaan bal maanta fikirkay ka dhaho marka koowaad waqtigiisu ka xigay waxaan ka hadlay wasiirka dakhliga ee madaxweyne Silaaya bixiyay oo dhowr jeer Muuse iyo rag kale alla afkooda ka keenay waxaan u barinay wasiirkii haystay Cali Warcade reerka in la siiyo kursiga anigoo ka xun markaan dhageystay Muuse dhowr jeer oo dulqaatay waataan annakoo isku xusbiya annakoo muxuu ahaa uu gudoomiyahayga xusbiga kulmeeyahay ku talagalkaygu noqday inaan bal isku dayo inaan ka jawaabo Muusena geeridad u dhigo waa joogi waay Muuse xilkii buu qabtay wasaaradii reerkii bixiyay ee habar jeclo ayuu dib ugu celiyay oo wuxuu u dhiibay saaxiibkii Maxamed Kahin ana saaxiibkay ah waxaan u sheegayaa Muuse mar haddaad wasaaradii hore aynu uga wada hadlay qaladkeeda aad ku celcelisay aad maanta adigu gacantaada ku saxday oo bixisay gudoomiyihii xisbiga adigoo madaxweynihii ah Maxamed Kahin oo xisbiga kugu xigay waxaan maanta cadaynayaa xisbiga kulmiye oo aan ahay oo mid kale aanan ahayn oo noqon doonin inaan u ahay maanta musharaxa madaxweynaha musharaxa xisbiga waxaan codsanayaa Muuse Bixi isagoo eegaya Somaliland iyo sida ay wax u wada leedahay inuu dhiibo iyadoo ay tahay kursiga in la gaaray waqtigii lagu eegi lahaa beelaha harti anigu saasan musharax ku ahay uma diidayo hartiga kale waa inay kursiga doontaan ninkii kasta qabanaya waan ogolahay laakiin anigu waan soo qadimay arjigayga waan soo qadimay aragtidayda waxaan leeyahay Muuse waxay ii muuqatay dalku inaan uga maarmin dalku inuu ii baahan yahay anna aanu baahanay in xuquuqayga tuso marka xusbiga maanta musharaxii waan u ahay waxaan u sheegayaa muxuu ahaa Muuse Bixi saaxiibkii Maxamed Kahin waxaan leeyahay raalli iska umar dad waqtiga wasiir ku noqotay anuu in badan ma wasiir soo noqday oo hadda madaxweyne baan noqon karaa madaxweyne ku xigeenkuna runtii reerka haya waxaan la iska haysta ma qaban karayo anigu laakiin madaxweynihii yaan diyaar u ahay taasi wata waxaan ka hadlayaa bariyahan miidiyaha wax ka socday oo aan aad ula yaabay marka hore horta waxaan cadaynayaa deynaan xusbigii sidaa u ahay marna aan ka tagin kana tagi doonin Somaliland nimadeeduna waa mid dhuux raacday waan iga leexin karin cid kasta iyo wax kasta oo yimaada waxaan leeyahay markaa Muuse runtii waxaan kula talinayaa oo qalad ah dhowr jeer baan muddo 20 casho dhudhow ayaa la tukaraq baa la isku haystaa kana la isku haystaa runtii waxaan u arkaa dhaqaaqa adigoo 20 jirsan 20 casho aad ciidanka dhaqaajisay inay tahay mid xaaraana inay qalad tahay waayo maahay waqtigeedii wax ka badan oo ka hagaagsan dadkii doorashada wixii ka dhacay wixii ay ahayd wixii oo dhan bay ahayd in ka soo kabano wixii sixir bararkii bay ka soo kabano dadweynihii bay ahayd in aad u danayso ka bacdi markaas aad wixii kale arina ka talin lahayd laakiin maanta inaad doorashadii oo aad ku guurisay isla markiiba dagaal ku abaalguddo beesha maanayo waxaa kaloo jira waxay la tahay Somaliland goboladeedii waa wada haysataa wax ka maqan haday jirto oo tuulooyin yar dhinac kastana way jirtaa tuulooyinka uma baahna hadda in lagu gaaro dagaal iyo dib ee wax u baahan tahay nabad lagu gaaro waad helaysay chance ka fiican oo aad maarteen iyadoo nabada isagoo nabada dalkoo nabada sixir bararkoo laga baxay dhibkoo laga baxay inaad dalkoo nabada gaadho laakiin nasiib daro waqtiga dalka xaaladoo adag inaad dhiig ku farxato ma qurux badnay
sidii lagu doortayna ma ahayn waxaan leeyahay ciidankii ama muxuu ahaa korneylnimadii siyeerka ahaana maaha taladeedii ama aqoonteedii maaha mid madaxweynena ma aha waxaan leeyahay muusow taa waad ku gaftay dadkii ku doortay ee gobolkaana ma ahayn in muxuu ahaa yani ma aha niman qabsan kari waayey dalkii iyagu ay lahayn gacanta maaha dad qabsan kari waayey yaa ku filan adigu madaxweyne aad u tahay laakiin muxuu ahaa iyagay ahayd inay ka timaado gobolkoodiina way haysteen waktigan degdeg bay ahayd arrintaasi baan leeyahay ilaa haddana waxaad moodaa in qolo waliba dhinaceeda kaga daldalayso ciidan qolada puntlandna waxaan leeyahay war annaga maanta uma baahnin inaad idinku na difaacdaan no annagaa isdifaacana annagaa dalkayaga leh annagaa muxuu ahaa meel walba xuduudaha iyaga wax walba leh waxa weeye dalkayagu wuu sugan yahay meeshaanu muxuu ahaa dal nagaga maqanyahayna waan tegi doonaa nabad baanu ku tegi doonaa marka idinkuna tallaaid iyo waa wareyda adeer la fadhiga looma baahna ee la fadhiya waxaan ka hadlayaa oo kale halkan waxaa yimi madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliya Mr. Farmaajo runtii madaxweynayaasha Soomaaliya way iman jireen Soomaaliya iyo Somaliland baan kala nahay Soomaaliya way iman jireen shirar bay ku qaban jireen waxbay ka abaabul jireen waa goboladoodii xaq bay u leeyihiin yimaadaan halka ay uga dhoolaso oo ay muxuu ahaa awoodeeda xoogeyso meel u dhow deegaanka Puntland uma baahnayn waayo anaga Soomaaliya ma horan kala tagnay waan ismaac salaameyn waqti aan isku soo noqon doonno ilaahay baa og mana muuqato